oo u dhiganta Soomaaliya maalintii gobolnimada qaadatay ee cadawga aan iska xurayney run maanta mid taagan ee ah ee madaxweynaheena jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida hadda sabab wixii ku dhacay adiga aad ogeyd siday noo garab istaageen oo nooga hiiliyeen iyo waxa ku baxay ee gurmadkaas intuu leegay baaxadiisa haddii waxaan hilmaami karno ma aha maanta meesha aan taaganahay waa xaruntii baarlamaanka runtii waxaan shacabka Soomaaliyeed aan la qaybsanayaa farxadda kulankii maanta labada gole waxaan ugu magac dareynaa Soomaaliya nabad ku seexo nabad ku seexo wax badan aan welwel iyo dareen iyo dhiil aan ku jirnay runtii waxaan si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisa oo runtii dadaal badan ku bixiyay markii ay soo baxday dhiilada badda iyo xadgudubka dawladda Itoobiya ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kula kacday dadaal badan iyo waqti badan la geliyay laakiin dawlad aanan sharciga caalamiga aanan u hoggaansamaynin ayaa rabta inay baddeena xuquuq ku qaadato runtii heshiiska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay la soo gashay dawladda Turkiga oo ah difaaca qaranka iyo dhaqaalaha aad iyo aad u soo dhaweynayna Turkiga laba taariikhooda waaweyn ayuu leeyahay dalkeen intuu 30 sano u burbursanaa 2011 markii dunida oo dhan naga jeesatay dawladda Turkiga ayaa ahayd dawladda kaliya ee noo soo gurmatay ra'iisul wasaare asagoo ah madaxweynaha hadda jooga asagoo waddanka ra'iisul wasaare ka Rajab Tayyib Erdogan asagoo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo golihiisa wasiirada iyo ganacsatada Turkiga ayagoo guuraya ay halkan ka soo degeen waad ogtihiin meelaha ay mareen waxyaabaha maanta aan ku dhaqdhaqaaqayna haday jidad tahay haday isbitaal yihiin xilligaas ayaa la dhisay shacabka Soomaaliyeed qalbiga ayay ku qorteen shacabka Turkiga iyo dawladooda intaba midda maanta taagan waa mid kale oo u dhiganta Soomaaliya maalintii gobolnimada qaadatay ee cadawga aan iska xurayney runtii dawladaha sidaan oo kale intii lagu soo duulo calankooda intay qaadaan waxay u geeyaan si ma taqaana ii sheeg loo badbaadiyo dawlado kale maanta annagoona meelna tagin ayay u soo gurmadeen qarankeena heshiiska la soo galay waa heshiis caalami ah oo aad u ballaaran ma aha ma taqaana wax sahlan in maraakiib iyo intaas oo ciidan iyo diyaarada oo helicopters iyo drones intaba leh in lagu soo diro waxaan rajaynayaa sidoo maanta wasiirka gaashaandhigga uu meesha ka sheegay inay noo dhisi doonaan saldhigyo waaweyn inay noo tababari doonaan mataqaana ii sheeg ciidamo heshiiskan waa 10 sano dabcan waa la cusboonaysiin karaa laakiin waxaan rajaynayaa 10 sano kadib inaan isku filnaana annaga oo ciidamo xoog badan ay noo tababaraan ciidamadeena ay ilaaliyaan xuduudaha dalkeena bad iyo biri ciidamada ay noo tababari doonaan shacabka Turkiga waxaan leenahay waa mahadsantihiin abaalkaas waa gudi doonaa insha Allahu ta'ala maanta waa tabar yarnahay laakiin maalin ayaan gudi doonaa shacabka Soomaaliyeedna abaal gaar ah ayay idin hayaan markastaba waa u baahanahay Turkiga markasta waa u baahanahay nafl caari kelimaha dawladda Turkiga horta safaaradda ugu weyn ee Afrika ay halkan ku leeyihiin saaxiibtinimada ugu ballaaran ee dawladda Soomaaliya dawladda Turkiga waa wax soo jireen oo 30 sano iyo qarnigii tagay intaba ka ballaaran waa laakiin marxaladda ay ku soo aaday xilliga ay noo soo gurmanayaan ayaa kala duwan dawladda tare badan oo saaxiiba aan nahaa jira laakiin 2011 dawlad noo soo gurmatay ma jirin sida ay noogu soo gurmadeen maanta mid taagan ee ah ee madaxweynaheena jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida hadda sabab wixii ku dhacay adiga aad ogeyd siday noo garab istaageen oo nooga hiiliyeen iyo waxa ku baxay ee gurmadkaas intuu leegay baaxadiisa haddii waxaan hilmaami karno ma aha ee markaas la saaxiibanahay dawladda Turkiga internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.